لكن أنا وان قرنيا عبد الله خليفة واحد الشيء جيا يعني إن إن لو صوب بندق إن نقطه ماذا حوين كهين كبدلان أو هالك أنت ما حكيت شيء حنت سوق أو كشته سؤال جواب تي هو اوبشنال ما اوبشنال ما هو وقد جوابي ان شاء الله هو ما تصنت هاي رنتي وحن ارتبيدو با كو شيغيا مختارو نولشيدا كوما جيرتو وخ كخوغين لي لهدا وحن هرتو كو بلان قاديا نولشيدا كخوغين لا نقرينن ماركا انتا سيلي كاغا فيلان تايبانو مالينيا تاات شيكتي بنتلان وما تصنطي مختار مركا ولا أدبا كاقا ما هذا عليني يا أنت تفصل نوغو دكتات بضم بصوع تصنية وما تصنطي ولا سياسة عبد الساغن أدبا ما تصنطي سادو قد جوابتي رونتي أذل الحاج السورد وو شامع ولن أضيع رونتي دادك آذا نوغو احترامو تويتر كاه ديغان كان كسو جيدا مركا سورد وو الحاجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول سلامي نوماتي عبد العزيز حاشي يو مرتدى عبد الساق خليف أحمد داود واقو سلامي ونيكي كورنر جامع نسوي لها شعر دولة نسولو أدبان كو حنبليين يا إنا دعاوة تويتر كتمي وحبين لك الهورون آتمي وآينا سارك مركو ركو سولو سبيس تويتر كيو meesha lagu karkariyo siyaasadda Soomaalida lagana odoroso waxa siyaasaddu noqon karto ama dhici ama ay dhacday ama aad ugu soo dhawow markii hore waxa ku hanbaliyeenaya anigu aqoon dadka waxa laga yaabaa labada nin dadka isugu aqoon badan aynu nahay oo ismaakee yaqaanaan umadda halka fadhida adigu intan ka yar oo aan lahaynba maxaa siyaasadeed waan ku garanayaa xilmigaaga iyo dulqaadkaaga iyo saad wax u diris jirtay maanta oo aad xil qabatay kelmadda aad tidi baaba aniga igaga haboon ku xigee noqon maayo zafari waxa weeye waa waxyaabaha lagu garto hoggaamiyaha han kale ee doonaya inuu wax hoggaamiyo oo meel maro waa kelmadaha lagu garto aad baan kelmaddaas aad baan kaaga hambalyeynayaa kuguna bogaadinayaa inaad jawaabtaas في عن بحسي أو أنا كمل اللي عن سوماليدو دي رومو لسكو واسكو وريجا سيبل بس سيبل بعين كنا سيبل بحال كان ربا شالب بدي يقولها عبد الرساق با دني باو تروح نقول وروح اسكيلو عبد الرساق دانو نقانو أهرمها كم السعودية مركا عاون هداد بيا بسي والحمد لله رب العالمين إن دبنا رساق قبي أي دقي سنة يا نور رجيني يا وأنا كم وأنا waan ku mahadinayaa kulliyadda Turkiga joogta ay access nabad u leedahay dhulki kulliyadda taladaada iyo maxay tahay waanadaada iyo arfayska ugu dee dhulki waa u baahan yahay oo waa meelaha de wali waa waxaanu nahay ilmo yar oo dhashay oo soconaya oo socod baran marka in la socod baro oo la gardaadiyo oo la taban taabiyo weli way u baahan tahay ديتار كلي ودرداران درداران كلا كلي تلفونكم بانكاسو وحيا إن شاء الله وحي نتالي حقامي النمدا مقع حقامي النمدا اللووسي وايو نندان يرا ودأدادا ورئيس البرلمان سوو قاري وانتو ديقاي يلي مايا وحان عنو كمين نقونا يا دادك يقدرين كودا وحي قبان وهادانا إلا يا مالك نحجوغي سيدي بلا حبد دعسي سومالي دا لغا مهلو وفري رين دادكو يربا لغا هلاو قد يدا قامن كرا ووحي أبها إن أمدنا نكو سوك توك سنسو أمد بادنو آنكو أقوننا أي كو قادة تيمانتا إنا تهي وقامياش صوص على أي حدنا تشوغا إن عروو إن كو ديران مايو كل موضوع إن دوا وحوي حنباليين يسن بريشن عبدالسا قلو سبيي وقاميا دوان وانكوغو waa kugu mahadinayaa aad baan ku soo dhawaynayaa waxaan ku leeyahay guushaadu waa guusheeda waana wada guusheena ee soo dhawow hambalyo xeer baan ku rajeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa calaykum asalaam waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh adan axmed hadii aad hoos u degi karto waa kaaga mahad celinayn dad aad u fara badan baa soo dalban madama aad hadashay
waxaan rabaa inaan siiyo tayib kadibna hana cabaas madani markaas may faysal iyo cabaas madani inaan markaas raaciyo insha allah. Soo dhawo tayib, su'aala noogu soo koob adoo aad u mahadsan. Waa mahadsanta cabdirsaaqo dhammaan waan salaamaya nomadic iyo qabanqaabiyaasha barnaamijka, sidoo kale cabdirsaaq khaliif hogaamiyaha ruuxiga khaatum isna aad baan u salaamaya. Haddaan su-aasheeda u galagalo, su-aasheeda waxa weeye waa su-aal istraatiijiga. Cabdirsaaqo, waxaad og tahay in geopolitics-ka Soomaaliya ama waqooyi uu isbedelay 25-kii August, taasina ay soo raacday kadib markii dowladda federaalka ay aqoonsatay maamulka SSC Khartoumo. Marka waxaa horey u socday wadahadallo dowladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland ka jira, wax ma jiraan aad kala hadasheen infoyga amaba dowladda federaalka in maqaamka wadahadalladaas wax laga bedelo mustaqbalka haddiiba ay dhacaanba. Waa mahadsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa sida aad adba u dhigtay isbedel weyn baa yimid, oo markii hore haddii ay arintu ahayd in loo wada hadlayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada hoos jooga iyo Somaliland oo markaa ay ku salaysatay xuduudda Ingiriiska, isbedelkaa yimid waa isbedel runtii aad u weyn. Marka runtii xaggeena wax ka tegay oo ah wada hadal ku saabsan xalada xaggaas ku saabsan xaggeena ka tegay ama dalab ka tegay xaggeena ma jiro, waayo maadaama go-aash cab la qaatay 6 February oo ahayd waxaanu ahaanaynaa maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii markaa hadhow upgrade loo baahdo iyo wadada loo marayaana ay ku xidhan tahay dadkan deegaanka ay ku xidhan tahay, qolada kale wadada ay u mari doonaan haddii ay midnimo doonaan, weli waxaan u malaynayaa talada guud inta laysaga yimid cidi xoyskama odhan haddeerna inaanay uba furayn maamulka SSC baan u arkaa. Laakiin haddii laga dalbado oo ay timaado ama warar soo baxbax, waa laga yaabaa in su-aashaada wax iga dhadhamaysa in ay jiraan rumors oranaya wax laga yaabaa qolada Soomaaliland inay soo jeediso aynu qaabkii hore u wada hadallo oo annaga oo wada jirro oo reer Waqooyiya iyo maxaa dhahday warkaas uu xoog badan yahay oo ama madaxweynaha Soomaaliland ha sheego ama ha la yiraahdo maartay wadamo kale oo geeska Afrika ama riyaxaya ha la yiraahdo. Laakiin arrinta dalab inooga yimi ama dowladda federaalka ama international community-ga inooga yimina ma jiro. Laakiin talada way caddahay, waxay uu ka mid noqon doontaa SSC maamuladii ka midka ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddiiba ay timaado in la wada hadlana oo arintaas qolada kale ee waqooyigu ay wada hadal gashana, marba statuska ay ku yimaataan bay ku xidhnaan doontaa. Haddii maamulku uu galana hadalka galana cidda wax la gelaysaa waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya oo haddana si sharci ahaana marka looga hadlayo sharci ahaan maamulka hoos Soomaaliland iyo Khartoumo iyo Koonfur Galbeed isku si islamida ay u wada hoos tagaan. Laakiin diidada ay iyagu diidan yihiin uun ay tahay farqiga u dhexeeya, marka iyagu halkaa uunbay hoos tagi doonaan dhinaca uunbay ka soo socon doonaan. Laakiin ma jirto wax soo jeedin ah oo ilaa iyo haddeerto soo gaadhay SSC maamulkeeda, hoggaankeeda iyo dhaqankeeda midna. Mahadsanid mudane cabdirasaaq, siyaasi cabdirasaaq. Hana soo dhawow, waan soo gaabinaynaa insha allah programka, xoogaa wuu nagu yara dheeraaday. Marka soo dhawow hana. Waa mahadsantahay cabdirasaaq nomadic voice noo salaamaya daahir oo kula daadihin ee barnaamijka iyo inta meesha joogto idil. Siyaasi cabdirasaaq khaliifna waan salaamaya. Kolay anigu su-aal ma qabi. Inta meesha ku jirtana waxaan ka codsan lahaa think a lot of people ayaa meesha ku jira in page-ka cabdirasaaqna la raaco, main page-ka oo Khartoum SSC maamul goboleedka yar oo curdanka oo kusoo kordhay new kid on the block federaalka kusoo kordhayna in la raaco. Asagana waxaan u rajaynayaa guul, ilaahayna inuu u fududeeyo mas-uuliyaddaas la saaray, inuu kasoo baxayana shaki
igama jiro, laakiin haddana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo ayay macaan. Idinkuna waad ku mahadsantiin inaad noo keenteen. Mar walbana waxaan jeclaan lahayn Cabdirazaaq adiga iyo inta maamulka SSC ah inay mar walba soo booqdaan shacabka Soomaaliyeed. Dee hadalkiina lagama dhergiyo, runtii aad ayaa la idinku rayaaqayaa maamulkan cusub, sida la idinkugu rayaaqay idinkan inaad dareenkaas shacabka Soomaaliyeed ay qabaan khaasatan. كلمة عددكودي ولول بيكوها يسا واسح ولول بيكوها يسا إنه عبليس إن كوها يسانا واسح لكن نمان كان يواني من ملتيريا أو دقالمي وقود تدن أو وضطاق تليا ياشو دي موسى نوحو كوهاد لي ولي وامغ لينا مركا موحا تيرا ورشيال لقاقاهاد لي محاديستن إن لسيد دا إيو هدي تيرا نسيدي بيولي عكرتان إن قوري سواق آدن إيو بري سواق دقالما يعني سدح بقولو نين يكبادان إيو تالي ياشو دي لسي دايو ان كدبنا عاي عاديقا داقال كوكو سوق عادان واح معقول نغون كرتاكو لابو سراكيشة سرسرية فايسال كميديا هاي مياي دعي كرتا اناي قرسة ياشا ولا حادل كمحابيس دافسيقا عاي سوق عادان ان عادانا نو فكر كيو كودا روو حانامسيني فايسالينو عام حابسي كود انتو ايكو اللا ميدي amal le dil dilo de sharciiga la mariyo ma aha aragtideeda laakiin aragtideedu sharci ma noqonayso laakiin waa hadii lagu helo marka arinta maxabiista ma waxa jira wada hadallo in ka socda mise hadal gudmara uu buska hadalka uu yidhi Cabdirasaaq Salaale in aad baad u mahadsantahay waxaan uun uga jeeday in aan uun dhibaatooyinka jira uun in muujiyo ma jiro wax wada hadal ah oo maxabiista oo maanta furani ma jiro way jirtay xilli ama dawladda federaalka culaysay inta la soo saaray markii inta aanan hoggaamiyahayeen hoggaanka sare tagin ama qolada tan international community ay ka hadlayeen oo ama shakhsiyaad la soo xiriirayeen shakhsiyaadkii deemuqday xilliyada dagaalka ay la soo xiriirayeen ama hoggaanka ay la soo xiriirayeen marka shartu qoraba naga xidmaado ahaa maanta idin kama hadli karto marka ay gaadho in aanu garowshiyo isasiino oo dagaalku halka ku joogsado kadib ma ay tiraado wada hadal nabadeed oo aanu ka wada hadalno danaha iyaga iyo xuduudaha saanu ugu wada noolaanayno iyo wixii dal aanu wada leenahay saanu ugu wada noolaanayno marka kadib bay iman kartaa halkii bayna taagan tahay wax ka dambeeya oo ka furmay oo anigu shakhsi ahaan aan ogahayna in haba yaraatee ma jirto shalay baa u dambeysay halka kan Istanbul baan tagay marka madaxweynaha waa arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo Brazil soo ka soo noqday marka hata ma lama soo qaadin oo qaadis uu soo qaaday hadda markii hore laakiin way jirtay dawladdu inay arinta iyada ah in aad uga hadlayso ahayd culays badan baan la saaran arinta maxabiis iswaydaarsiga maxaad ka yeelaysaan annaguna waxaan ku gudbinay waxa ahayd warxabad baan ugu socotaa ninkiina annagu baba nabad ku baaqnay xaqooda wax ka yimi haba yaraatay ma jirto marka arintaas si nooma haboona inaan xilligan annagu kaba hadalno horta halkaasay di annaga dow joogtay wax ka dambeeyo aan ogaheyn haba yaraatay ma jirto una fiili maayo iyadoo aan nabad la gaarin oo aan laga aamin noqonin sida aad sheegayso ciidankan iyo dadkan inay dagaal dambe iyo dhib dambe ay geysanayaan umadan u geysanaya aanay jirin in wada hadalkoodu furmayo haba yaraatay arinta iyada ah ma ogi ta shakhsiyaadka meel walba way ka dhacdaa waana dhici kartaa in adba rag baa kaa xidhan oo laga yaabo inay value la mid ah qofkaas ama hadday doonaan ka value hooseeyaan laakiin ay shuruudu ku xidhmi karto ha dhowto qofka adigu aad ka hadlayso oo adiga kaaga dablaha ah ee kaa xidhan ee arintaadii qadiyadaada u dhimanaya waa kaaga qiimo badan 100 korneyl iyo 100 jaran oo xagga kale ka xidhan marka hadii waayeheed la gaaro oo laga wada hadlo duruftu siday noqonayso cid baa maxkamad la saari doona weli cid u gacan banaanato hawsha iyada ka hadashay ma jirto nimanka in la ilaaliyo wixii daryeel maxaaraday ama islaamnimo ay leeyihiin ama bini'aadamnimo ay leeyihiin la siiyo maalinta ay haboonaato iyo waqtigeedan hadalkoodu ahaado wax ka dambeeyo oo aan ogahay oo lagaga hadlay ismaan lihii cid hadda ku dhiiranayso oo iyada laftigeedu gacan togaalaynayso dhinac kale ka gelaysa jirto arintaa ku dhiiran karaysa iyadoo dadka iyo dhibkii gaadhay iyo muxuu ahaa ay wada cusub yihiin oo sidan u muuqdaan welina la soo daabulayo maxaa dhahday gurmadkii dagaal la weli loo baartay loo hub urursanayo ciil qabkiina uu ka muuqdo nimanka iyaga u malayn maayo arintaa inay jirto.
سياسة بساق انت انت المحابيس هذا كبحين ان قف بدي ام كي يوسو ويدي ما وحا جرى وح عذادي سو بيش عالم كي اذا كي ايمانية ما الدولة الفدرال كي اذا كي ايمانية او انت محابيس تكو سابسن يعني وكو بلابي ويجرت مركي هرو ويجرت ايامي هاي اسمي ارنت ويجرت لكن مركان دو دينا يدعو دينا لنمي اهيد ورنكي نبادنا مو قادن أباب الدجال بينا كتيرة، أنت عيال أحل لجان حد عكرها اللي كرو كروشيان وهاللي، لكن ما هو الستيتمنت تقول السيد على أركي السيد أرجع المحاها قرمة بدوي الصومالي أو قبل سنة أيام تسجالي تبقى كبرك وكهل لي وسكرت كوصل كهل لي أرمي هي أي سوء شيء ديني أنا نكمل الحين قرال كي أمر كومنيكي وزير كأرباب جدو أخرينا إلى يسوع تشيدين يعني العيادة إلى محابيس تسوي دار سدار محابيس السدايات فكوا إسكا والبرينسيبل جود وقف ولا بقى وربما إنه كه الله ويعني وأرك ولا إسكالو صار لكن مش تو حد الضغطية وقاره وهذا إنه صار المشكلة عبد ما صنط هاي سياسة مساق عبد الله محمود سولو ولا كدبنا مختار بنسين دون ماشي ها السلام عليكم عبد الرساق ولا الكي وبسلامي هذه نباتي داهر يا عبد الرساق يا متقن دمان خيارتي ما شو كنت ولا لو ومتقن برنامج قيمه لها العاوس او اجا سنتين ان كستو مركز تبع سمين شرتين واخرين في عن حقيقيا انا قاعد بنغو فرحي متقن واحد كم ده دتكي ان ادك اولى متقن مروغودي ان قيمنا كاها متقن ان اس اس سي مركي اي متقن هالجيميسي أنو رير SSE ماهي لكن ووضعت أن أد متقنة أقرب تاجنا كلينا معها سومالي أيضاً أنت عارف ما تكقطع أن أد بأقرب تاجنات وأنا فرح سنة هاي كوش أي كارين سؤال وما قبوا مسؤولك لكن وحربي تلا إن كديبته ما دام أن كم ده هاي ستيكولدر كمتقنة أن متقدة أن ولا لو وذكرنا سام متقنة ان ارنت تشبي سي ان سوماليلان اما مترانا ان تشبهدي اس ان ام ان حقدر ان حق الان يو هبل الان يو دد الان ما حين ان وحي حيت متقانا تلحمو يو مسوق دي عداله درو ان وحن شعلان لها ان ارنت 10 كقادتان او اسك الى لسان ان متقانا وحيالها او كاني ان اي قول درهستان عدالة الحمى ذا ملك استوى يسوق الشو ونجم يلا تو وحنا قدام بسافر الحمى وحنا كلا تو عن سوتش عن شعلان لها إن أدري شان دتك أقولي تا وتورتير ما تقدر كنال محي على هجانك في عنو حلو قرتا دريالك يو تحكي لنت أوصيه دتك يسا و ما تقنا إن شل عسان وحم عند مصينيسو المتقانا ان قيمين يا كرام اسيسيد متقانا قف ان كامتنين اما متقانا اوباحنين مركا ان تيدا سدحاد ان روا ان ولالك ان كوو دسودا وحواي ان هيلمانين يان لا هيلمامين داتكي ديك اوسو دادي هويوينكي متقانا عرورتو دكواي هلكن ان قبدي اسايدو كو قاداي ان تذكى دعوة حرورتا كو أقوموهي وإن كدو ونادان تذكى كلاتا متقانا قبل كدكن وإن هو يضع درانتو ان واي ويلكي دو ودنتي أقوم كو وإنو درامو متقانا سببتا أبيهيس وحلقة كان ودنتي وحان أولاد شيدا وإن مثلا I know financially إن أتيهن عردن إن متقانا مامل عصب أتيهن لكن حتى بلاوغن in strategy den qaybta ugu muhiimsan aad u qondaysan ama aad ku darsataan in aan la hilmaamin dadkii halkankan keenay at least 1% to 2% income keenay in aad ring fence u samaysan in matqana forever lagu talagalo dadkii dibka uu kasoo gaaray matqana halkankii lagu xoreeyay matqana mudqada maxay yeelay taas waxa keenaysa dadka hadda jooga arurta joogtaana inay ku qanacdo oo ay matqana ay ku متقن سمران والد كود قلنتي كو خلتيني إيمان دونا عما إن كو متقن هدا فرنت كتيرانا أي أقعدان إن أي متقن واحد يجودا أوبهران إن سن أحيان متقن هل بعلق قلسي
سنقر بضم بايد وبحي سمركا نو مارك فوي صاحبك وحوي والسلام يا مفسن عبد الساق أغويهن يداهر علي والسلام يا داهر علي كمين فنتي وحان خلوها آدو السلام يا إن وانا مهل علنيا إلا يا مهل لها إن عبد الساق خليف وحوي حقامي عبد الساق خليف والسلام يا إن مقعي ومختار على سكوي إن وحا ليقو يا راها كمركا نشوق مدحوينها تويتر سبيس كيس خمالدة إن انتا مركا لقي مادو een waxaan runtii aad iyo aad u xiiseynaya shakhsiyaadka RSC ee bariyahan aad uga hadlaya een cashuur qaadis taxpayer waxa loo yaqaan oo muujinaysa wadaniyad imikaanagu Ameerikaan joognaa isma ila hadaan dheeran laakiin waxa la yahdaa taxpayer baan laabta la garaacda marka waxa ii muuqata wax aad u wanaagsan baa ii muuqata oo runtii special arinta cashuur qaadista لكن waxaan dareemayaa xogay inaynu degdegna inagu yara jiro demamulki waa cusub yahay marka laakiin waxaan runtii ku boorin lahaa in hoggaamiyaha Cabsaaq iyo guud ahaan madaxda RSC ba waxa weeyaan waxa weey in arinta ay ugu horeysiya wax walba sababtoo ah difaaca iyo dhaqaaluhu ma kala haraan tusaale ahaan magaalada Las Caroodo kale waxa ay magaalo maamul ka jiro cashuurta laga qaado iyagu way fahansan yihiin sidoo kale مختار ومشغول يبان ملاينا يا مختار هديت سؤال هدات صلاة بتسؤال با إن شاء الله تعالى كعصرنا ندو يديسه وتكون ما تصنتها كومنت جاك إن وحنسينا يا سؤال بان كده جينا إن شاء الله تعالى كومنت جا وكعذر دارنا هنا دير إن وحنسينا يا دكتور محمد صورو كده من وحنسينا يا محمد خليف su'aalna nooga dhiga haduu comment yahayna 30 second user nooga badnaanin marka laga reebo Al-Haaji iyo Adeer Ahmed oo rag wadayaal ah soo dhaw Dr. Maxamed ya assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Cabdi Ciise oo salaamaya adiga iyo madax xumaadi waana salaamaya gudoomiye Cabdi Rasaad ani su'aashan qabay already message kii ku jirtay oo ka jawaabay hoggaamiye Cabdi Rasaad ah hoggaamiye warintaas waa ana mar qof ku galay halkaan naga sax aalamiya markaas waa laga rabaa wanaagsanaya oo maasan tahay gaami Cabdi Razaaq ama siyaasi Cabdi Razaaq ama mudane Cabdi Razaaq maasi siyaasi Cabdi Razaaq oo maasan tahay ani su'aashii Cabdi Aziz waa laga jawaabay already marka siyaasi waa maasan yahay hawshana meesha ka hayo waana aad buu maasan yahay SSC-na la dareen baanahay waana garab joognaa heli hol oo maasan tahay aad baan kaaga mahadcelinayaa Maxamed Khaliif walaal een hal daqiiqo aan nooga badinin een su'aashaadana soo gudbo walaal adoo raali ah leo Cabsaaq oo anigu een walaalkay Cabsaaq Khaliif su'aal uma hayo laakiin kaliya waxaan rabay comment iyo dardaaran oo talo bixin ah inaan sameeyo marka hal daqiiqo iyo labo daqiiqo aan uma filnaanayso marka waa ku soo celiyo mike waa siin kartaa diyaarta kale aad baan kaaga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol waxaan siinayaa Adeer Ahmed ayaal dayibo iyo waxaan ka hormarinayaa Al-Haaji oo rag odayaal ah IIC ayay hana inay soo gashay marka Adeer Ahmed hana insha Allah hana badinin aadada u mahadsan odagi Twitter ka tahay Twitter space ka soo dhaw Adeer Ahmed insha Allah laba daqiiqo ay nooga badnaanin waa mahadsan tahay safaadir waan idin salaamayaa dhammaan timba adiga iyo daahir iyo nomad coach waan idin salaamaya waxaan aad u salaamayaa kulli gudoomiye Cabdi Rasaaq hoggaamiyaha oranaynaa marka hoggaamiyaha Cabdi Rasaaq Khaliif aad baan u salaamayaa anigu kulli hadalka badin maayo waayo halgankan wax kulahaa maadaama aan ahay nin reer awdala SSCD hore xaglog tuujiyay hoggaaminayay waxbaan ku lahaa khaatimo 1 khaatimo 2 khaatimo tanimika
inta la de kulli halganka waxaan ka aha waan hambalyeynaya marka uu horeeyo umadaas aniga oo marka ku halgeyn jiray wararka hore gudoomiyaha USP oo gobolka magaalada Toronto kasoo laga soo cusboonaysiiyay marka aad baan ku salaamaya marka hore waan hambalyeynaya maamulka su'aalo kuma qabo laakiin in aan ku hambalyeyo su'aalo aan qabi lahaa waxaad ka jawaabtay tii Puntland iyo khatumo u dhaxaysay si fiican baad u sharaxday waana kugu amaanaya run ahaantii si fiican baan uga qanacay arrinka waan ku weydiin lahaa haddii aanan soo gaarin amba aanan maqlaynin sidii aad uga jawaabtay oo shay si lagu farxaa oo walaalnimo ah oo qurux badan waxa kale oo ah tamaxaabiista iyada qudheeda waan ku weydiin lahaa laakiin waxaan ku qanacay si aad uga jawaabtay waayo maadaama aan siyaasadaha iyo wax la socdo waxna ku ogahay waan ku weydiin lahaa laakiin sida aad uga jawaabtay iyada qudheeda waan ku qanacay marka waxaan leenahay khaatum hore u socoto ummadda soomaaliyeed dawa ugu jirta caafimaad baa ugu jira wanaag baa ugu jira curdan waa tihiin laakiin meesha aan u soconno iyo nigsanayno insha allahu tacaala waan gaaraynaa sidaad ku gaarsiisaan baanan taariikhda idinku qori doonaa dhammaantiinba intiina maamulka ku jirta marka waanan idin salaamayna waana waxaan idinka sugayno quruxda iyo wanaagga aan rabno ee soomaalinimada inaad gaarsiisaan waa midan idinka sugayno oo soomaalidu idinku dayato mar labaad marka hore halganka soomaaliyeed ee xoreynta astaan baad ku leedihiin wadajirka ummadda soomaaliyeedna astaan baad ku leedihiin maanta abuurtaankaad abuurteen soomaalinimada ee calanka buluugaa qaadeen waa astaan saddexaad ood ku suntantihiin ummadda soomaaliyeedna idinku sunti doono taariikhda ummadda soomaaliyeedna ku qormi doontaan marka mar saddexaad baa ku salaamaya cabdirasaaq adiga iyo maamulka khaatumaba garaadada iyo guddidaba dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa shacabka reer khaatumana waan salaamayaa ummadda soomaaliyeed ee fikriyeen inay la midkaana iyagana waan salaamayaa mar walba.